toban sano ka hor heys la isla jiibinaya oo ay qaaday xildhibaan saade cali warsame ilaahay u naxariistee ereyada waxaa ku jiray aan wada tashanno wada tashan mayno aan kala tashanno kala tashan mayno aan kuu taliyo ii talin maysid adigu ii tali walaal kuu talin maayo haddaba aan kala tagno kala tegi mayno abaan maxamuud cabdulaahi singub ayaa heeska midhaha sameeyey isna ilaahaya u naxariisto dhowr iyo toban sano kadib saddex dowladood madaxweyneyaal federaal iyo kuwo goboleed oo isbedelay weli iskadab wareegga siyaasadda lagama bixin waa la isla meeraysanayaa waayo sawirkan guud waxaan maanta isku saarayaa maxaa sabab aa isqabqabsiga u dhexeeya dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada maxaa hortaagan in la qaba diro dastuurka waa qaybta labaad ee muuqaal aan horey qayb u baahiyey waa anigoo ah maxamed cabdi xaraare dabcan soomaaliya meel fog ayaa laga keenay shalay iyo maanta waxyaabo badan oo yadi diilo leh ayaa isbedelay tusaale ahaan muuqaaladan aad iminka daawanaysaan waa baarlamaankii sagaalaad kii dastuurka ku meel gaarka ah ee maantaa la hirgeliyey waxaa lagu dhaarinayaa erboorka muqdisho dhexdiisa munaasabadda dhaarinta ayaa habeen gaaraysa barxadda garoonka lays ku filan ma leh goorida gaashaaman ee amisom ayaa nalalka u shiday si loo dhammaystiro dhaarinta waa hubaal in tallaabooyin kooban horey loo qaaday laakiin muranka siyaasadeed ee dastuurka loo nisbaynayo waa halkiisii maxaa hortaagan dhammaystirka dastuurka khubradu waxa ay ka hadlayaan in qodobo iyo farsamooyin tira beela ay ku horgudban yihiin dhamaystirka dastuurka laakiin madaxda iminka soomaaliya hogaamisa waxay sheegayaan inay doonayaan inay sanadkan dhammaystiraan dastuurka halka hoos ka xaiiq waa sanadkan sidan ayuu yii madaxweyne xasan sheekh mar u jeedinaya khudbada sanadka ra-isul wasaare xamsane sidan ayuu yihi mar uu muwaadiniin soomaaliyeed kula hadlaya magaalada kaahir wasiirka dastuurka iyo cadaalada oo aan wareystay bilowgii sanadkan isna sidan ayuu yiri hadaba maxaa hor yaala dhanka ugu muhiimsan waa dhanka qaraarka siyaasadeed qodobada la xusay inay u baahan yihiin qaraar siyaasadeedna waxaa kamid ah qodobka afar iyo afartanaad waaista kheraadka dabiicigaa wadasturklyawadaagista heyraadka dabiiciga jamhuuriada feer somaliwaxaa kawada xaajoona dowlaa feerka iyo maamul goboleeaawawaaisaawodaatwalyawadaagista awoodaa waxaa kawada xajoonaya dowlaa feerk soomalia iyo dola goboleedyada qaababa maaeyna maaliyada mabaadida guud ee maaliyada waxaa kawada hadlayabaa laleeyahay dowlada fer iyo dowlad goboleedyada قضب كبوق الإشناد وقضب كبوق الإي سي دي ذات قبل اسماتك قرصورك وعنو حسوسنا إن دوان كولانت لحمرية مضحكة السومالية قضبك لإسكواة الوافقين بلان دربه وإيدي دي وما أنسي حين هشيس كمقدشة لهو قاري بدل كيدنا بلان وحا أي شركة إني السيك قارة ولا ما عاملو يسو دولة تدحي وقد نبيننا قضب كالساقالات إيد دستورك أي هسنا أوبهان إن لقى قارو هشيس سياسة ذات ومقامك waxaa qoran caasimadda waxaa go-aan looga gaari doonaa dib ueegista dastuurka iyo sharci gaar ah oo ay soo saari doonaan labada gole ee baarlamaanka xalka arrimaha aan xusay iyo sida kuwa hore ay isugu maran yihiin sanad gudihii ma lagu dhammayn karaa dabcan wakhtiga ayaa jawaabta su-aashaa bixin doona ugu dambayntii dhammaystirka dastuurka waa tiirka ugu muhiimsan ee dubidhiska dowladnimada marna maaha yool siyaasadeed oo mas-uul gaar ah uu taariikhda gashan karo haddii aan taaka taaka loo turxaan bixin waxaa berri ka dhalan doonaa turaan turooyin tiro badan oo aanan loo baahnayn ma isku kala saaran yahay sawirka guud